داود القيب سنو قيب صدحات وركي وعلى لنا عدل سيادة عالم كودن وتطبيق تونك أبريل لبعض الله تاني يكو والسبت ومركز يبرامج كيني فرنقين تورك وربنا لنا عدل سيادة الدين دون عن كبلا بداود يا سمرك نقول رئيسية قلها ما انك قربان مدوبية أي دلك ليبيا وحاو أدرى يا قوب شوقيا لي إن دي إن دي يال لنا حبت شوشنتا هل كاسي لغوه الشيي لصعدة sida ay ku dhawaaqeen golaha amniga qaramada midoobay hindise uu soo jeediyay xukiyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayay waxay u codayeen isla markaana ay ogolaadeen in lixdan xubnood oo ayagu noqdo dadka loo yaqaan kormeerayaal heer sare oo hubiya habsami socodka xabad joojinta dhinacyada Liibiya ee heshiisay ay ku maareeyaan isla markaana sida ay u maareeyaan andhaho ee kormeeraan waxay arintan ku soo beegmaysaa iyadoo inkastoo dawlad midnimo qaran halkaas laga dhisay isla markaana qaramada midoobay ay u kala darqaatay haddana ay wali xidhan yihiin labada wadada weyn ee isku xidha magaalooyinka Sirta iyo magaalada dhinaca galbeed xigta Misraata golaha amniga qaramada midoobay ayaa isku raacay qaraarka markaasii ugu dambeyntii waxaana sheegay in muhiim gaar ay leedahay antaas dalka Shiinaha ayaa la sheegay isagoo dhaqaalihiisa inuu kor u sii kacayo tan iyo intii ay dhaqaale xumadu ee dunida ka dhacday waxaana la sheegay in dhaqaalahiisa uu halkii ugu sareeyay gaaray kolkii loo eego halbeega Shiinaha iyo hayaankii sanadkii 1993 markii Shiinuhu uu dhaqaalihiisa kor u soo kacay sida ay sheegaysa waaxda dhinaca saadaasha iyo markaasi tirakoobka National Bureau of Statistics NPS leeyahay dalka Shiinaha ayaa waxay sheegeen in marka loo eego rubac sanadkan inta hadeerto ay u muuqato in Shiinaha 180.13% ay kor u kacday dhaqaalahooda isla markaana uu koray taasoo lagu tilmaamay inay tahay halkii ugu sareysay abid uu gaaro waxaana sheegay inay tan yidiil fiican ay Shiinaha siisay sanadkii hore oo Shiinuhu dhulka ku jiiday xanuunka faafa daran ayaa kobaca dhaqaalihiisa xuu ahaa 180.8% oo kaliya iyadoo ay tan ka muuqato in laba jibaar ka badan tahay hadeerto sida ay sheegayaan xilaliyaasha dhinaca dhaqaalaha wax soo saarka guud ee dalka Shiinaha way wax laga hadlayaa ee kacay waxaana la yiri GDP ama wax loo yaqaan gross domestic product ga dalka Shiinaha wuxuu ku kordhay lacag gaaraysa 3.82 trillion marka loo eego ayaa la yiri sanadkan horeantii ama inta hadeerto ilaa iyo bishii Maars ahayd ilaa iyo January ilaa iyo Maars oo rubucii u horeeyay sanadkan ayaa lagu tilmaamay Shiinaha ayaa la sheegay inuu doonayo inuu hoggaanka u dhufto dhaqaalaha dunida iyadoo sidoo kalena ay jiraan cadaadisyo aad u xoogan Shiinaha ayaa ku celcelinaya inaysan jirin hawo yaratay dagaal dhinaca qabow ay ku jiraan safiirka Shiinaha u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku qoray todobaadkan inaysan Shiinuhu aysan niyad u haynin inay dagaal qabow ay galaan iyadoo arintaas ku soo beegmisay markii ay quraaqaha kala duwan ay soo saarayeen dawladda reer galbeedka ay Soomaaliya ay dawladdeeda kula hadlayeen luqadda adag Ukraine waxa ay sheegtay inay ogtahay waxa ku sifeeyeen in si kasma ah diyaaradoodii shicibka ahayd ee bishii January lagu soo riday garoon dawladda magaalada Tehran ay heed mid urakaca oo ay dawladda dalkaasi Ukraine ay gantaal urakaca ku dhufatay madaxa guud ee dhinaca amniga qaranka ee dalkaasi Oleksii Danilov ayaa waxa uu ku eedeeyay dawladda dalkaasi wiiri wadaadad u haystaan ee Ukraine in ay dafiraysay isla markaana ay xaqiraysay xogta dhabta ay ku xeeran arintaas isagoo la hadlay gurgeyska The Globe and Mail ayaa wuxuu wareys gaar ah u siiyay jumcihii wuxuu ku tilmaamay inay taasi ahayd kasmo iyo candi isagoo sheegay in ay dawladda dalka saysan doonaynin in cid u xukunto arintaas ama in dawalka laga qaado aqalka cad ee Mareykanka waxa uu sheegay xilliga sida rasmiga ah loo kordhinayo dadka soo galootiga ay imaanaya dalka Mareykanka isla markaana oo dal laga qaadayo ama loo yeerayo ama lagu soo dhawaynayo dalweynaha Mareykanka sida ay sheegay saafiyanka aqalka cad ee dalka Mareykanka ay gabadhi leedahay Jane Psaki waxa ay sheegtay in bisha May 15-keeda madaxweynaha dalka Mareykanka uu hufayo dhamaan waxa ay ku sifeeyeen waagi Trump ayagoo dhawaan ay dawladda dalka Mareykanka ay cabasho xoogan ka heshay qaar ka mid ah hay'adaha u dhaqdhaqaaqa dadka qaxoontiga ah kuwaas oo ku tilmaamay in dawladda madaxweyne Biden ay ka gaabinayso inay bilowdo soo qaaditaanka dadka laakiin bisha May 15-keeda ayay sheegeen in qulqulka dadku ay bilaabanayaan 62,500 oo qof oo qaxoonti ayaa la soo qaadi doonaa sanadka ayaa la yiri ilaa iyo inta la gaarayo bisha September taasoo ka dhiganaya la soo qaadistii ugu ballaarneed dhanka kalena madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu ballan qaaday inuu kordhinayo tirada dadka Mareykanka la keeni doono isagoo sheegay in ujeedka ugu weyn arintaas loo sameynayo ay tahay hubinta wuxuu ku sifeeyay nolosha dadka dhanka kalena afayeenka aqalka cad waxay sheegtay in ay dalka Mareykanka kisugayaan gabdho yaryar iyo wiilal yar oo ku dacdaraysan ayay lahayd xariiqaha qaxoontiga ee dalalka qaar kood markaana ay tahay in la soo dhaweeyay hayag xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Anthony Blinken wuxuu ku dhawaaqay inuu xubno ka tirsan dawladda dalka Uganda oo ku sifeeyay inay la dagaalameen ama ay ku noqdeen laf dhuun gashay arrimaha dimuqraadiyadda ay cunaqateeyeen inkastoo magacyada xubnaha aan la soo taxin haddana waxa ay sheegeen in ay jiraan xubno ay cunaqateen dhinaca fiisiyaasha ay saareen
barta oo Twitterka ku leeyahay ayaa Mr. Penkin wuxuu yiri waxa jira ayuu yiri markasta oo bahdooyin ama cawaaqib xumo laga kulmo markaasi fargelinta ama xumaynta ayuu yiri nidaamka dimuqraadiyadda marka ayadoo ay maanta ka bilaabmayso waxaan una qabtay dhinaca fiisayaasha ama xayiraad dhinaca fiisayaasha aan ku soo rubnay ayuu yiri kuu ku lug lahaa markaasi bari furka ayuu yiri arrimaha dimuqraadiyadda dalka Uganda Uganda ayaa dhawaan waxaa la sheegay in 400 qof lagu xiray kadib markii halkaasi iskaga horimaadeen ninka muddada markaasi inta ka badan 5-7 sanoad xukunka haystay Yoweri Museveni iyo nin heesa ahaa kaasoo dadkii caridsanaa oo dhan laga wax la jirdilay iyo wax akta la mariyay laga dhigay sidoo kale la sheegay in doorasho xalaal ah halkaas isan ka dhicin aga dawashana qiimaha leh Turkiga magaalada Istanbul waxa lagu soo bandhigay mishiinka xawaaraha siiya gantaal ka mid ah gantaalaha casriga ah ee hirdada dhexe ee dalkaasi ee Turkigu uu sameeyay magaalada Istanbul baa lagu soo bandhigay waxaana la sheegay in injinka gantaalka ee wada hadhowto gantaalka baxalka duulinaya 240 mm oo u dhigata markaasi 9.5 inches taasoo la sheegay in sidoo kalena uu noqon doono gantaal ka mid ah kan dunida ugu dheereeya oo wuxuu guuxsa ka dheereynaya 9 jibaar wuxuu guuxsa ka dheereynaya shirkada Thai ee sameysa iyo shirkada kale loo yaqaano ee la safar sameysay The Scientific and Technological Research Council of Turkey Tubitech ayaa loo soo gaabiyay ayaa waxay ku tilmaameen in gantaalkan hadhowto lagu hubeyo doono ayay yiraahdeen diyaaradaha cirka badda oo la sii doono maraakiibta badda iyo ciidanka dhulka oo xitaa u leeyahay qalab dhulka ka rida sida uu sheegay Mustafa Frank oo ah wasiirka wasaaradda warshadaha iyo tiknoolajiyada ee dalka Mr. Frank waxa uu sheegay intuu soo duubay markaasi guuxa ka baxay markaasi gantaalkaasi ayuu wuxuu sheegay inay tani tahay ayuu la fariin iska cad in Turkigu ka gudbay marxalada kale hagaag dalka Shiinaha oo haddirtaad maqlaseen inuu dhinaca horka dhinaca dhaqaalaha sameynayo haddana loolan adag baahista waxaana jira loolankaasi mid isoo taraya maalin walba maalinta kale waxa inuu yahay waxayna haatan kamid loolanka haysta badda loo yaqaan South China Sea oo Shiinuhu uu aqoonsan yahay dhamaantii inuu leeyahay laakiin maxkamadda cadaaladda maxkamadda dhexdhexaadinta ee dhinaca cadaaladda dunida ee cadaaladda dhexdhexaadinta waxay u xukuntay dalka Philippines in uu qaybtan haddii ay ku jiraan gaar ahaan aaga loo yaqaan aaga ganacsiga ee loo yaqaan exclusive economic zone loo EEC ama EEZ hadda soo taqaan ayaa la sheegay in hadda ay lagu haysto qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee dalka ayaa waxay ku baaqeen in madaxweyne Duterte oo lagu yaqaan inuu si gacan gara dadka dalkaasi dambiyada gala gaar ahaan ko dambiyada daroogada wala dhaqmo in uu aamuska intuu jabiyo uu dalka difaaco waxayna sheegeen dalka waa in sida ugu dhaqsaha badan loo difaaca mucaaradada dunidu waxaa inta badan ay ku tamaadaan oo maartay ay ka dhigtaan markaasi dawladda ay uga dhigaan markaasi dhibaato uga dhigaan inay shisheeyaha mar walba u jilicsan tahay u dhabar gudo ma jiro mucaarad markaasi inta badan dawladdooda ka jirsada oo la jirsada shisheeyaha amase ku tilmaama arrin siyaasadeed marka dal sheeya la isqabto ayagoo si tirayd hayay qaar ka mid ah mucaaradku waxa ay sheegeen gaar ahaan senatorada la yiraahdo Leila Dilema oo u hadashay xubnaha mucaaradka waxay sheegtay hadii uu dictator uu diido in uu militariga dalku ay ka hortagaan boobka dhulka waxay sheegtay inay luminayaan digbi ahaanba sharciyada ilaalinta dalka ee u dhaarteen militariga iyo dawladda dalkaasi ayaa sidoo kale waxay ku eedeysay inay ka gaban gaabsanayso talaabooyinka iyo dalabaadka Mareykanka ee ah heshiisada dhinaca difaaca ee doonaysa inay kaga caabiso ama ay uga caawiso dalka Shiinaha ayaa la arkay isagoo 10 iyo 10 doonyood oo dheereeya keenay xeebta dalkaasi isla markaana ay goobayaan markaasi goobo cusub oo ay dhigtaan qalab dhinaca tiknoolajiyada iyo sidoo kale in ay sameystaan meelo macmal ah oo ay ka duulaan arintan oo dhan ayaa waxa loo arkaa dandaansi handadad iyo arrimo khatar waaweyn keeni kara dawashana qiimaha leh faafinta wararka waxa gina keenista xogaha waxa ganada amaana Allah.